بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن السلام يا أمتي جيست أفريكا. سلام قال يعني وضع السلام يا سورتو بيبل جبوشا. إسكار دباتيسان المروال بمارتي حقينا الشيئين اللي يهي حق دار لوغو هشتو ان فؤاد يوسف علينا وحال اللي هي ان والا كونداني 2 مليون يا لوغو حكمي يو 10 سنه حريا رونانتي ماركي عدالت نقطه وا وخ كا يابنيسا الله يسهلو لكن حويان ادي غوفرنمون جوبوتي Abba, le procureur ou bien substitut procureuria chez Hakoumé Fouad, 10 ans, une ou haregala. Ou haweyan, ad, ayou, marate Fouad. Marco lehalleye, amba marco hadalka ou libaneye, si ou kayabi, ad bo halle, si bon action bo halle. Parce qu'il n'a pas supporté le système tribal, parce qu'il n'a pas supporté le système marathi en corruption, Fouad Youssef Ali, parce qu'il n'a pas supporté marathi l'injustice qui existe dans notre pays. Aujourd'hui, là même que nous sommes, aujourd'hui c'est mardi, on est le 9 novembre 2021 waxaan isweydiinaya xukumka dhacay muxuu ku dhacay been buu ku dhacay laakiin waxaan isweydiinaya maxkamadda fudida ee fuad xukumeysa ee been ku xukumeysa sidee ku dambeyn doonaan iyagu iyo caruurtooda mid waa calaamad ba jirto maalin dhowba mid هويدي محكمة دورة عيبة وابهي انشان بخوكوغاني والا جيجيدني جاندارا مدريقا كو جيجيدني والا وايي والا حرستي اوكي عروتو دانو ما سابي كو دانبان دانان ما وحايمان دانان كو وكالي او عروتو دي يدومر هوكو جيجيدن دانان ابخي ام با يردنتان ابخي ام با ودن كتاقان ابخي ام با ماشي لغي اريو يا ايمان دانان ماشيس وايو ادون كو حير بويس داد بلا ادن كو حيس باران شرف بلادنكو waxay is baraan in inis dibatin bilaadanku waxay is baraan kala dambeyn bilaadanku waxay is baraan in maratay in waxa jir wax la raado in sentiment wax la raadareen bilaadanku waxay is baraan inay dad yihiin xuquuq bilaaqan inuu xuquuq leeyahay gabadhan inuu xuquuq leedahay odayga inuu xuquuq leeyahay kan kale inuu xuquuq leeyahay bilaadanku is baraan laakiin anagu maxaan barnayna waa qabiilad wakan waa qabiil kaasi xukum وركن واقول هذا سيحكم حد أتكي كو أتكي هذا قول هذا باته بمبرنينا هذا هذا الدراج جدا محكبة دواء زريبة مجوغان رق بكلالة أو مارتي سيدو إلهاء ويريدتك وحكومي مجوغان وهذا التلفون كو شقينا لكن فؤاد مكودري دونا انتاس مايا وصابحي دونا وايو وصابحي دونا فؤاد ادو الى هيدا وحان انيني شاقيا داد كان محاكيب تفؤاد حكومة شاقيا ان بدرير جبوتي بل اوفير سادا وحمان اوفير سادا انا قيو معلنتا فؤاد لا سوقا دي توبية لغا سوقا دي جبوتي لاكياني توبية بلاي دي كرد عدي لامي كاكو سعطا داد باجري الهي كرامي اجري اخ جبوتنا مالنتي لكن إسماعيل حقا وحي أقرى إلى إمك حقا بقول جدا ساو بقول تاجين فؤاد بس ساو تاجين دوبي لكن إلى إمك فؤاد ساو إسماعيل بقول تاجين أنا وانا شايفا فؤاد وكو كرق ملها وكو بابي لا ويان إسماعيل عمر جيلي حقوبة دي سأيو كو بابا يا صحن نورد من دون إسماعيل عمر جيلي وهي وإلما
وحبرتي بيلودا ومانت أقونتي شو إلادق ما تو دكتور أوكلا أقونتي شو إلادق ما تو إن ده معاه كتير ماما وابقرني شين بيني أنا نجمع نجمع أقل بني أيو كحكم أي تبصنا شدو دقر أو قلاكلا ولي جنجبوتي وحن كمير دعين أولا لقم مقل لكن وحن لطسي ماشان إني رق إسكاهيستان إسكو قبيل قراتا أو إسكو قلق قراتا إسماعينا رقا إنو أردغانا يو بيلو أو أردغانا يو حمان بو أردغا يا رقاس إيو عروتو دبا وروحن كعرنا إنو أن كأرد إنو وح سيستم تخيبالك وروحن كأرد إنو أن كأرنا إنو وح كغيب شوغا war corruption ka arno ummad an noqono dad an noqono war qabyaalada an ka ararno dad dareem la an noqono marka qabyaalada ka arartid santimo ba yelnaysa waxaad u damqanaysaa jaarkaaga dad la dulmaa u damqanaysaa laakiin marka qabyaalis atid ad buqtid jaarkaaga marka ad la jiidanayo waa qolo maalaad oo hebel waxba igama gelin ba laada waxa baba aysa santimo du humanity baba aysa mais pourtant nous sommes de jeunes Femme et homme éduqué, Cheikhinti Awe Djibouti. Dotki Wahabarte Awe Djibouti, Doctorinti Awe. Awe Dotki Akoyanki, Awe Dotki. Dotki l'orne Manta Meskah de Djibouti, Ragi Odomar Bala Awe. Ma Ismail Ben Akote, un Dotku Sudo Dono Kayelo. Issako. warwaanigii ni soo daray videoga ismaaciil wax kale ma aqaano waa basaasnimo ismaaciil mudan ismaaciil umar geeli waa basaasnimo kan dac corruption kan kale dil wax kale ma aqaano nin talo inuu ummad u taliyo lagu talagalay maaha waa kan ummadi ka wada dhigay basaasin iyo gaajo ku dilay iyo corruption iyo system tribal la dhakeenay maxuu ismaaciil wadanka ku biiriyay bal ilaahay baa nigu dhaarshay ii kii sheegay مدن جيل محوسمي اي المهاير عرورتي سلاك وكو حكومة يو تومات سنة او حرقة بل بيلي قد دينا يا بلاك وانين كونسير باها يو سير دمانا يا وكاكتك يا ودن كإني داتك وسعونان إسبابيان بكاكسي تغيا وحاكسي دارن إسماعيل إسماعيل دادو او موا بروبلم ليه يهي آوي داد كيسي تول كيسي آوي مالكي أرنتي ساويناتو وار تول كي إني فريستان بيهد وان نيكر محون نغو ساوضا وان نيكر أمد ديبو نغو درايا وان نيكر داد كيبو نغو درايا وان نيكر وحد عمبو وضايا عانسكا قبانو تول كي أموا إني إرادان بيهد لكن وي آموسينو وحي كجعلا دين قالو نوا وين إيو دركتير فو يلسكو ديبي إيو ودالغو مامول إيو وحيالو إيو أنا دكتور أجوان يورير هبل إيو تركي وحكا دارتين وحن دلدلا يكا دارتين لكن وحكا دم بيا دلدلا الحمان تكمي وحكا دم بيان دونا لكن كمي فكري إسماعيل بيلي بو ودا إنو قوميات إسكو درو ودا إنو داد إسكو بابي ودا إسماعيل عمر جيلي وعنا نكا حاشكا تغي إلهينا بريا يا هوستنا ما نرافقنا وكا ودا كوار إسماعيل عمر جيلي أئزدلان أمضا أمبو ودا أئس عنان أمضى أم بوضع ولي إسماعيل وانيجا نشجي إسماعيل أتلج عليه إسماعيل أولعج عليه إسماعيل وحكف ليس مجرو إسماعيل تا قدم بس أنا وحيوانيجا نشجي وحاسد إني أمضى رج وتسكو إمادان إوح نقدان إوح عياشان مرة بو بس كو الفيان دي غي دوا إتوبي بكيم دي هاد قالنا كل شيء بل إلهي باني ودار شيء ويدي سيديو أوي سي سيديو أوي سي أيك قوسة فؤاد إسلام تيس سيديو أوي سي وقيل لي سي أيك فؤاد كقوسة عروتي سنة إسماعيل إسماعيل أو نوسي دا أب عرو يريرو أبو عروتو تومي أودلاي لاغ لاغ أيو فؤاد لي هاي أو بري أبهاي بيكو قبني تسور تيسا أيو إسماعيل عمر قيل لي أون حريسن واي Il n'a pas eu. C'est dire un peu ce monsieur il a fait. Maratay.
en bas ce qu'il n'a pas fait il faut qu'on justifie si fi aanu eegno labada rag u kala qaado laakiin ismaaciil qabiil bu raaci muxuu yirina ninka qabiil raaca waxa noo dhaxaya qad ahmara noo dhaxaya buri beenti sablay waa qabiyalist ma horan ni sheega odaygan waa qabiyalist waa oday buka inuu reer jibuuti isku duro isku baabiyo oo xumaan u ka abuuro mooyaane inuu reer jibuuti oo maartay khair u taro amba wax u taro asugina war arurtiis imsa lacaqaateen war arurtiis imsa waxadeen war arurtiis imsa wax dulmeen maxaa toban sano loo xukumi waayey arurtiisa ee antu shabla ku dhex noqday waddanka dhexdiisa nin laakiin xaqi ka hadlay way yiri war waxan qabyaaladan iyo corruption iyo system tribal ka waran ka dheeran umada reer Jibuuti raga aan ka cunno yiri oo runta sheegayna waxa la leeyahay maxaad u tiri ummadda reer Jibuuti mudane Ismaaciil Cumar geelay aduuni wada yeeshay iyo waddankana yeeshay waa mid laakiin Ismaaciil Cumar geelay waddankana ma leh nimuna wada yeelanay waa un seul président dictateur qui dirige le pays dans un mas de fer waana ka tashan kartiin war markaa dadkiina lagu xukumayo toban sano oo waxba sameyn miyaa reer Jibuuti nigu dhiig lahayn laakiin ninka xuquubadiisa iyo kuwa kale xidhan war gabasa la sii daayay oo lagu haystay kamera shalay baa lasoo qor lagu yiri saalax qaldamin gabasa waa la sii daayay waa canfarta way la baxeen gabasa haye fuaad iyo kuwa kale xidhan bis marka fuaad gabase wala sida kamera baa duubtay lagu haystay okay fuaadna muxuu galabsaday muu hadlawn war waxaan ka kacno qabadiisa waa Ethiopia baabisay Jibuutina way baabeen waayo waxa u daran baari muslim xaq la'aan lagu xukumay oo weliba xaq la'aan lagu haysto iyo adduunka u daran bale waddanka u baabaa waxa weeyaan qof muslima shahaadana iyo xaqda Ismaaciil horta inuu gaal yahay inuu muslim yahay inuu wuxuu inuu yahuudi yahay inuu ilaah ka qoostay yahay ma garanay anagu waayo muslimku naxariis buu leeyahay muslimku xaq buu raadiyaa muslimku runtuu raadiyaa laakiin odaygan wuxuu yahay anagu ma garanayo waxba kuma tilmaami karayo laakiin waxaan garanayaa inuu sistemka furcoon uu ku socdo ça je suis sûr et certain il a le furcoon buu gisa khrista il a le même ce qu'il fait le furcoon ayuu samaynayaa furcoon waxa qof aqligiisu dhanayn habaan baba dirijeenayay inuu talyaan uu jeclaa ilaa ilaahnimu buu isgaarsiiyey oo isku sheego inuu ummadda ka isaga diidana dilu u ahaa waa wuxuu Ismaaciil maanta samaynayo ka isaga diida uu dilayaa uu lacag jeclaa xaasidna u ahaa furcoon il est stupidement le même ilaa furcoon furcoon muu haynay faraaciintu dad kale ahaayeen furcoon waa nin magaalo kale ka yimiday oo xabaal hoostiisa seexanayay markuu furcoon dhinta uu yidhaahna anaa furcoona isku saaroon xagu kheylaya ka qaatoon oo magaalo kale waddan kale ka yimid buu ahaa ummadda reer Jibuuti maanta runta haddaan isku sheegno wax kastoo nagu dhacaya annagaa isku daawanayna ilaahay numu keenin waxaan ilaahay been lagama sheegayo sinuu dhibaato kasta nagu wadhacay inaan wada aamusno aan gabadiisa uu faadil xukumaha uu annaga lagu xukume war ummadda hadday wada kacdo lama xukumi karo ummad xaq u kacday maanta maraykanku uu sheegay ummaddan boo taabsan karisid ma jiraa laguyiri way bixi karaan in iyo europeangi baa ku yiri laakiin inigii baa baqanaya fadhiya dadkiini baa la xukumayaa oo la googoynaya maalin walba la dilayaa visite rien du tout dadkan saa ni galna wada somaliland youtube ka soo wada galay weeyaan warka oo dad noqda oo ummad noqda waxaan xidhayaa waa rag sidiina oo gubo qaata oo meesha ku jooga maaragtay in ku imidaba maaragtay in maaragtay leur capacité de maaragtay rester justice waxa waa duud baa ku jiraba waa qof xeer eegeen war qof qofkan muxuu geystay eegeen
disons ça car comment y a, c'est-à-dire machin ou habajra. Il y a quelque chose dans les choses. Sera qu'à avoir d'un cas. Lakin Fouad, il tourne bien marqué la race au cadre de Babade. Ismaël l'a haga ou djou, c'est depuis ou Fouad ou djou. Disons, on a comment on s'est rendu, c'est Ismaël ou Messie Hanisid. Et qu'à gassi d'arnan. Concert bachaga, c'est Honsour Bachosa Babéha du Laïram. Malwal Baka Barbara Souham Bau de Marie. Wiliga, d'ailleurs, terrier Djibouti Aladi. Au Kabialet, Yohman, Ismaël Mergela Kachaka. Awa ko damaanay saadu adu ilaahay raad madana gelo wa wax ilaahay ka soo saarayo uma dareer jibuuti ilaahay masiibada dhana naga kaxay aamiin khair baan ni rajeena wa ni salaamaya assalaamu alaykum.